dhigtay weli aliya warku baa la tahay haday aawadeed arxdiyo wadnaha waxa in ku yaal ka ilsugan lahayd indheeda talo ilma lagu sabraan ka imala suu saa soo wada booranaya nin iskaday ilaahay ee boo kumagan galay kuma qada agtaade waxaan 20 jir qalqaalnimo laga waayay macna ma lahayn ka sabir 30 jir xarrega laga waayay macna ma lahayn ka sabir 40 jir xoog laga waayay macna ma lahayn ka sabir 50 jir geed laga waayay macna ma lahayn ka sabir 60 jir tusbax laga waayay macna yaani qofku inaanu marka uu aanu noqonin gadku gadkaad mooday ma hadday hadraawi fikradiisa iyo sida ay tadawurka ay mar walba qaadanaysay waxa laga dheehan karaa maansadiisa waxaana muuqataa inuu ilaahay naxariista hadraawi ahaa qof markii uu dhalinyarada ahaana kaalin dhalinyaranimo ku jiran oo nolosha jacaylka iyo madadaalada iyo arrimaha ku fogan markii uu ka gudbayna isku taagay nin wadaniya oo ummadnimada iyo wadaninimada iyo dowladnimada hagaagsan iyo dimuqraadiyadda iyo kalitalisnimo diidka iyo xaqudarnimada iyo arrimaha isu taagay oo dulmi diid ahaa wixii intaas ka dambeeyeyna noqday nin waaye araga oo caalina oo sheekha oo ummadda dacwadda iyo diinta iyo samaha ugu gudbiya maansadiisa oo taasna ay kasoo bilaabmayso wixii ka dambeysay dabahuwan marka iyada oo ay sidaas tahay oo ay sidaa u kala duwanaan karto haddana waxaan marnaba meesha ka maqnayn in hadraawi marxalad kasta uu maray laga arkayey aragtiyo gaara tusaale ahaan marka uu dhalinyarad yahay ee uu yahay ninka dhalinyarada ah ee barbaarka ee jacaylka ka hadlaya mar walba inuu yahay nin dhalinyaro ah oo addoon suubana waxaad ka dhex arkaysaa maansadiisa oo isagoo siduu jacayl wado ayuu gelayaa xadiis tusaale ahaan waxaa ka mid ah maansada la ydhaha ina suldaan siduu u wada buu odhanayaa adduunya kalgacal hadday wada ordaan halabuur talow wax ma iibiyaa afku ma u gudaa buu odhanayaa afku talowina suldaan afku ma u gudaa talowina suldaan afku ma u gudaa hadday weli aliya warku baa la tahay hadday aawadeed arxdiya wadnaha waxa in ku yaal ka il sugan lahayd indheheeda talow ilma lagu sabraa maka imala suu saa usoo wada buu odhanayaa nin iskaday ilaahay ee boo kumagan galay kuma qada agtaade gelayaa tawakulkii ilaahay ma garansadareen kalgacal ka hadlaya dabcan maansada la ydhaha mulya oo kale tusaale ahaan siduu uga hadlaya buu ka hadlayaa haddii mawdka geeridu iga kaa hormariyana kama aad maqnaateen maan kaa gedgelino marti soorka eebiyo inta malag ag joogtiyo marwadii rasuulka magan kaaga dhigila araweelo oo kale markaad eegto siduu u wada buunatan kalgacaylkiisii jawaabta aan fiicnayn ka bixisay uu odhanaya waxaad ka soo horjeesatay abuurtii ilaahay adduunyada ugu talagalay oo ahayd min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan soo ma marka wuxuu leeyahy gabadh ahay adduunyada waxa loo agaasimay ayatinka dhaqashada agan maha gamashiday ma idlaanaankeedii gabdho iba kuryowdo abdo lagala quusto maha laga inaabsaday weli way irmaan tahay waa aroosa daba baxay weli weeye qurux badan ayadaa ka soo degay rabbiba aqoolkii abyadeeda labadaba ka afeeftay beri hore duminteeda ma ogola haddaad siibto udubada soo dhaafto adamtara miyaan eedda keligaa cidi kugu imanayn ma ilaahay baan jirin taladii awooduhu sidaad u aragtaa waa kaa dee ma ilaahay baan jirin gaadhsiinaya gabadhiiye ma garansaha xagga diinta ka maraya heesihiisii iminka hadiba oo kale ifka weyna hodayaa layskuma hadlayay ninkii hadima taliya wadigaa u halisa hanti lama horaanaya harqada cadwi marka dawadankaysa mar walba inay ka dhex muuqato alla ka cabsi iyo ilaah ku xidhnaansho iyo ilaah tala saarasho iyo tawakul marxalad kasta uu ku jiray marka waxaa jira qiyam iyo aragtiyo aan iska diyin oo ku lamaanaa ilaa bilowgii ilaa iyo dhammaadkiisii iyada oo ay jirtay isbeddelka fikradeed ee ku imanayay qofka bani aadamka ahi dhagax meel taagan maaha inuu qofku isbedelaanaa xaaladdu markay isbedeshaba ee da'daadu is haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaadiya waayo arag ilan waxmadaantid geed buu yuhi gaaraya marka qofku inuu isla bedelo xaaladaha de nolosha ka mid waa tahay isbeddelkaa ku yimi aragtidiisa
abwaanka alaaw naxariistay bulshadu maxay xilligan ka baran kartaa bulshadu waxay ka baran kareysaa buugana way ku taalaa oo soomaalidu hore da'da way qaybsan yihiin 20 jir ilaa 30 jir laga waayay lama laga waayay macna ma lahayn ka sabir 30 jir xarrega laga waayay macna ma lahayn ka sabir 40 jir xoog laga waayay macna ma lahayn ka sabir 50 jir geed laga waayay macna ma lahayn ka sabir 60 jir tusbax laga waayay macna yaani qofku inaanu marka uu aanu noqonin gadku gadkaad mooday ma hadday oo da'diisa iyo ficilkiisa ama falaadkiisu ay siyaashaan oo god sagaal jir lagu dadabuuyo in sideeta lagu qodo yacni qofku ficilkii uu waqtiga uu yaryahay samaynayay hadduu sideetan jirkiisana sameeyo dee wax alliya wax iska diima jiraan markaa inuu qofku dee ficilkiisii ay siyaashaan da'diisa iyo korriinkiisa ayaa laga baran karayaa isbedeladaas waxaana laga baran karayaa aakhirka dee in loo soo noqonayo xaggaa aad iyo aad si fiican waa tahay in kusii soconna qaybaha kale ee barnaamijka maxamedow anagoo waqtigaaga kaaga mahadnaqaynaa xoogaha ku qoran buugani oo runtii u badan sa adiguba ka dhawaajisay dhaqankii hidihii bulshadana ay lahayd abwaankuna inta badan dadka ku tirtirsay iyo inay dib ugu noqdaan maxaa laga faa'iidi karaa xilliganba maxay bulshadu ka faa'iidaysan kartaa iyadoo aynay ognahayn dhaqan guur badani uu dhacay horta buugani waa wacdi waa waano waa wax sheeg waa hawaalo waran waa hoga tusaale waa tilmaan iyo tusaalayn marka dee wax fara badan baa laga baran karayaa wax fara badan ayaa laga baran karayaa dee waxna waa lagaga duwanaan karayaa oo anigu waxna waa dee fikradda halabuurka buugga waxna waa fikradda shaksiga ahee tusaale ahaan anigu aan qabi karo oo dee iswaafajin bay u baahan yihiin dhaqankaa hore ee laga yimid waayo abuurtuna abuurtii maaha dabeecadduna dabeecaddii maaha noloshuna noloshii maaha wax waliba way isbedeleen laakiin noloshaa hore iyo tan maanta sidee laysu waafajin karaa waa su-aal meesha ku jirta waxyaaba badanoo kalena dee waa laga baran karayaayo guud ahaan suugaanta hadraawey waxay waqtigan maraysaa marxaladii wixii hore iminka buugga laftiisu de waa collection buugaagtiisii horena ururis unbay ahaayeen waxaa la marayaa marxaladii sidii wax looga baran kari lahaa suugaanta hadraawey laysku hawli lahaa waxaasna waxay u baahan tahay dee awood ummadeed iyo mid dowladeed iyo in laysku wadato tusaale ahaan dowlad wanaagga muxuu ka yiri waa su-aal dictatorshipka ninka gabayga la yidhaha gudguday oo keliyaata sidaa uu u samaysmo dictatorku buu kaga hadlayaa garbaqaatayaashiiyo dadkaa beena ruux guran gambanimaan la soo bixin haddii guulo lagu waabo markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya giblo iyo haddii sacbalula loogu golaxaado keligiinu guurta yahay maalintaa gunud sida uu ku samaysmaa waa sidaa qofkii oo dembi galay oo ummaddii baabiiyey oo ummaddii dibudhac u horseeday marka haddana durbaaniyo sacab lala hortago hareeraha laga yaabo hareeraha lagala yaabo waxaa ka mid ah garashadu hadday ruux la tahay suu u garanaayo garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo gardo ruu u qaataa ninkii yiri garaadkiisa qof kasta oo aniga iga fikrad duwan oo fikrad tayda kullidiyo sheegaa waa qof iga gardaran buu arkayaa ninkii kursiga joog waana waxyaabaha xaaraanta ahee digtaytarada ay tahay dee nin isdoortay keligii in la doorsho mooye isma doorsho weligii waxyaabaha mudukurdimaha iyo waxyaabahaasi la xidhiidaysataa lafteedu oo qofkii haddii dee doorasho maandidlaanu ku joogin in isdoorsa keligii la doorsho mooye isma doorsho weli marka dee dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka iyo waxaasoo dhan wax badan baa laga baran karayaa dhaqankaa laga baran karayaa diinta laga baran karayaa wada dhaqanka wada noolaanshaha wanaagsan ayaa laga baran karayaa marka wax badan baa laga baran karaa khadiro waw wasbiirkiisu fiican saaxiiba wadkeeshi samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa